habeenimadii xalay ahayd hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu daahfurayo buugga hadlayay taariikhda dahabiga ee uu lahaa Allaah uu naxariistay Professor Ibrahim Meegaag Samatar. Buuggana waxaa qoray qoraaga weyn ee Booba Yuusuf Ducaale. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin ay ka mid yihiin Engineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCI, siyaasi Cali Khaliif Galeed iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadani socotay waxaa laga jeediyay hadallo dhinacyo badan taabanaya oo ku aadanaa taariikhda dahabiga ee uu lahaa Allaah uu naxariistay Professor Ibrahim Meegaag Samatar. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulku hadlayay afka shirkadda Sagal Jado iyadu lahay daabacaadda buuggani, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa unahay inaanu jiilka dambe iyo jiilkii hore isku xidhno, isla markaana ay dadka dambe ee dhalinyaradu wax badan ku ogaadaan taariikhdii dalka loo soo maray iyo marxaladii kala duwanaa ee wadanku soo maray. In badan baad Sagal Jad maqasheen. Sagal Jad waa saaxiibka dadweynaha, waa saaxiibka dhalinyarada. Iminkana waxaan isu daynaa in dadka ka dhisna xagga aqoonta iyo taariikhda. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay xubinku hadlayay afka qoyska uu ka soo jeedo Professor Ibrahim Meegaag Samatar, isagoona si qoto dheer uga sheekeeyay Allaah uu naxariistay taariikhda dahabiga ee uu lahaa Professor Ibrahim Meegaag Samatar. Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay Engineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID iyo weliba Cali Khaliif Galeed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Ibrahim Meegaag Samatar Allaah uu naxariistay oo ahaa madaxweyne Ilaahay aan soo qorin buuxa oo xaqi ku horyimi ragii wuxuu ahaa kacaanka kiciin buuxa. Haddaad imka saa u eegtid dowladihii Soomaaliya laga bilaabay ilaa maalintii 1990 ilaa maanta, bal kaabinetka la sameeyey eeg, kaabinetkii SNM-tu samaysay 91 wax la tagay ma jiro. Raga maka ahaa siyaasinta Ibrahim Meegaag Samatar in badan baanu ardayna wada ahayn waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waana wada shaqaynay kulley sanadka 1988-kii qolyaha iyagii kacaanka ahaa. Markaa saddex nin baa lumay oo kacaankii ka xidhiidh furtay. Ibrahim Meegaag baa noogu horreeyey oo markaa safiir ka ahaa Germany oo Maraykana galay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo aniguna bisha isna mindhay waxay ahayd April buu baxay 2008-kii, aniguna May baan baxay. Ibrahimna aad iyo aad u maskax fiican, iskuulada class buu igu horreeyey. Xamuud baa uu isagoo form 2 secondary schoolka ah yaan aniguna form 1 noqday, ilaa uu dhammaysanayo 2006-kiina shiikh baanu wada joognay. Maraykan kalaaskii ugu horreeyey ee shiikh ka baxay yuu ahaa ee tegey, nin aad u maskax badan leh, dadaal badan leh yuu ahaa. Guntii iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggani Booba Yuusuf Ducaale, isagoona ka sheekeeyey qaybaha kala duwan ee uu buuggani ka kooban yahay. Buugga waxaan u hiweynay qoyskii Ibrahim Meegaag Samatar, Marwa Aamina iyo caruurtiisii ayaan u hibeynay marka koowaad. Mar labaadka buugga waxaan u hibeynay ardayda Soomaalida ah meel kastoo ay joogaanba. Waxaan ugu talagalay inay daraasad cilmiya ku sameeyaan, inay arkaan wixii laga qoray qayb ka mid a ummadda Soomaaliyeed oo soo martay raxaraadkii, halgankii hubaysnaa nabadayntii iyo dibudhiskii iyo geedisocodka dimuqraadiyadeed. Buuggu wuxuu ka kooban yahay oo obax u ah oo gundhig u ah qoraalladii Ibrahim Meegaag Samatar oo saddex ay hoosta ka xariiqan yihiin. 1993-kii maraanu Boston joognay ayaa wuxuu qoray annagoo joognay shirweynihii cilmi baarista Soomaaliyeed, waxa weeye mugdiga iftiin baa ka dambeeya milicsiga taariikhdii halgankii hubaysnaa ee SNM. Warqadda labaad 2010-kii Where I Stand baa la yidhaah, halka aan taaganahay ama mowqifkayga. Ta saddexaadna waa Beyond the Tunnel, mugdiga dabadii 2011-kii markii uu dhintay ayaa miiskiisii, markuu professorka ahaa uu fadhiisan jiray, ayaa laga helay. Saddexdaba af Ingiriis bay ku qornaayeen, saddexdaba af Soomaali baan idinku tarjunay si aad u fahamtaan intiina aan af Ingiriisiga aqoonay. Waa xiriirka Saar Star TV Hargeysa.